gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho cumar maxamuud maxamed filish ayaa shir gudoomiya shirka degmooyinka oo ay markaasi goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaasha 17 degmee gobolkani banaadir agaasimiyaal ka tirsan gobolka banaadir waxaa lagu qabtay degmada shangaan oo ka mid ah 17 degmee gobolka banaadir waxa uu ahaa kulan saacado badan socday islamarkaana waxyaabo badan lagu falanqeynaya waxaa goobjoog ka ahaa wasaaradda diinta iyo waqafta ee xukuumadda federaalka soomaaliya oo markaasi oo u joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqafta kulankani uu shir gudoominaya duqa caasimada muqdisho inta badan waxaa xoogga lagu saarayay xanuunka ama caabuqa coronaviruska oo muddooyinkii ugu dambeeyey walaac xooggan ku hayay soomaalida iyo dunida caalamka intiisa kale iyadoona ay jiraan in la xiray goobihii waxbarashada waxaana gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho sheegay in cudurkan uu yahay mid si fudud ku faafa islamarkaana bulshada looga baahan yahay in wacyigelin xooggan loo sameeyo waxaana uu sidoo kale bulshada ugu baaqay in aan la tegin goobaha bulshadu ay isugu yimaadaan maadaama magaalada caasimada muqdisho ay ku yaalaan goobo badan oo dadku markaasi ay fariisin u samaystaan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho oo kulankan waxyaabo badan in uu kala hadlayay gudoomiyaasha ku sugnaa halkan ee ka qaybgalaya ayaa waxa uu faray in shacabka ay matalaan ay xilalka ka hayaan degmooyinkooda ay faraan in ay markaasi ka dheeraadaan waxyaabaha cudurkan sida fudud lagu kala qaadi karo ee caabuqa coronaviruska waa kulan saacado badan socday saxaafaduna ay dibadjoog ka ahayd markuu soo dhammaaday waxyaabihii ka soo baxay oo qodobadaas iyo kuwo kaleba warbaahinta waxaa la wadaagay saalax oo ah afhayeenka maamulka gobolka banaadir shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka banaadir oo ay maanta ay isugu yimaadeen dhammaan ee gudoomiyaasha ee degmooyinka maamulka gobolka banaadir islamarkaana ay ka soo qayb galeen ee wasaaradda diinta iyo waqaafka uu goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka ee diinta iyo waqaafka sidoo kalena uu goobjoog ka ahaa ee gudoomiyaha guddiga ee wacyigelinta iyo abaabulka qaranka oo ka dhacay degmada shangaani oo aan caawa joogno ee runtii qodobo dhowr ayaa shirka loogu hadlay oo ay ka mid ahaayeen amaba uu ugu weynaa ee ka hortaga ee caabuqa coronavirus oo runtii dhibaato xooggan ku haya ee dunida islamarkaana ee dalka Soomaaliya ee laga helay calaamadihii ay muujinaya caabuqaasi tiro ilaa iyo 3 qofood ahna ee laga helay sidii xaqiijiyeen ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee runtii gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo shirka ee shir gudoominayay wuxuu maalmo ka horba magacaabay ee guddi ee heer gobol ah oo ka shaqeeya barnaamijkan ama arrimahani ee caabuqa coronavirus sidii dadka loogu wacyigelin lahaa islamarkaana abaabul loo sameyn lahaa guddigaasi runtii waxyaabo badan ayuu qabtay guddigaasina ay hormuud ka tahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka banaadir sidoo kale wasaaradda waqafta runtii shirkan waxay ugu soo qayb gashay wuxuu ahaa doorkeeda ku aadan arrimaha diinta iyo wacyigelinta sidii ay isla falgeli lahaayeen maamulka gobolka banaadir iyo wasaaradda sidoo kale guddiga wacyigelinta ayaa iyaguna doorkooda ka qaadanaya barnaamijkan uu hormuudka ka yahay maamulka gobolka banaadir islamarkaana uu hogaaminayo duqa magaalada mudane cumar finish runtii gudoomiyaha sidoo kale waxa uu soo saaray amarro ku aadan in goobaha lasugu yimaado ee bulshada isugu yimaadaan oo ay ka mid yihiin maqaayadaha iyo hoteelada in la joojiyo si gaara wuxuu u xusayay gudoomiyaha liido maqaayadaha ku yaalla iyo goobaha kale ee dadku isugu yimaadaan in marka wixii hadda ka dambeeya la joojiyo isu imaatinkaasi si loogu fogaado cudurkan coronavirus oo runtii ah mid u sahlan in lasaga qaado isku imaashiyaha ee bulshada ay isugu imaanayaan mar dhowna ka soo saari doono wareegto lagu amrayo goobahaasi ganacsiga ah ay u badan yihiin hoteelada iyo maqaayadaha in la joojiyo wixii hadda ka dambeeya isu imaatinkaasi sidoo kale bulshada waxaan ugu digaynaa iyaguna inay feejignaan muujiyaan waynu ognahay in wadamada dariska aanu nahay ugu horeeyaan Kenya iyo Ethiopia iyo Djiboutiba oo cudurkani si aad ugu dilaacay ilaahay ha naga yasiro maadaama dalkeena ilaahay hadda laga sheegay ilaa iyo 3 in aanu markaa yareyno isu imaatinkeena in la yareeyo wax walba oo sababi kara in cudurkan la kala qaado wacyigelinta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka waaxda caafimaadka dowladda hoosana ee loo hoggaansamo waxaa sidoo kale lagu ammaanay doorka waaxda caafimaadka dowladda hoose ee xamar ay barnaamijkani ka qaadanayso sidoo kale shirka waxyaabaha loogu hadlay waxaa ka mid ahaa u diyaar garowga roobabka maadaama la gelayo roobabkii go'a sidii loogu diyaar garow lahaa maadaama magaaladan ay ku nool yihiin dad danyar ah goobo ay ku nool yihiin dad kaxootiga barakacyaal ahna ay jiraan kuwaasi oo xiliyada
أي روابط كدان دباتوين حوجن لكل ما سيدي أو مامك قبل كبنادر قدوم ياش دجموين كبا ديار جرو حوجن وقال لها ين أي شركة لوجو هذلي أرميه أمنجا يبلع سو علنت مجال ذا أي سيدو كلا لوجو هذلي شركة تضبط كان كدعي دجمة الشنجاني المجال ذا مقدش فاضو مع عبد القادر حسن ورباهين تشبه له مجال ذا عاصمة ديا مقدش.